كلنا ونحسن كسر هذا برنامج كنا حقت الشينة وكسر قد بنو وركب قد بي أرمها الصومالية يحقت عالم كا يتذكر كسر برنامج كنا نحن كسر قد بندونا أذربيجان أي شيء إن يسرد أفردي أرضات أو أيليهن أرمينيا حلي كجوابسي شيء كشدة أرمينيا يروشكا تركيا أي أكو رواقي إنه سكلا بالبين دورين إن عيدا ودر دونه gudahan xiisadda ayaan idii soo gudbin doonaa Azerbaijan oo ku dhawaaqday inay qabsatay dhul 3 sanadood ay ka haysatay Armenia iyo xogo kale ay dhageysan doontaan barnaamijkeenna Armenia iyo arbacadii waxay sheegtay inay soo riday afar ka mid ah diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Armenia sida ay sheegtay wasaaradda difaaca warbixin lagu daabacay warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegay in October 2022 laga bilaabo 12 ilaa iyo konton iyo koodi iyo barkii Azerbaijan unugyada difaacu ay burburiyeen 3 taatiko oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Armenia ay ku qaadayeen goobo ka mid ah dalka Azerbaijan siday wasaaraddu hadalka u dhigtay diyaaradaha droniska waxaa lagu burburiyay jihada Fasuli iyada oo mid kalena lagu burburiyay tartar ee jiidaha hore ayay sheegtay wasaaraddu waxay sheegtay in October 2022 abaar 12 Azerbaijan unugyada difaaca cirku waxay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalabka militariga ee Armenia jiidaha hore ciidamada ayaa sidoo kale burburiyay 2 diyaaradood oo Armenia leedahay talaadadii mid ka mid ah ayaa lagu burburiyay magaalada ugu weyn ee Azerbaijan ee Ganja halka mid kale lagu soo riday gobolka Goronboy sida sheegtay wasaaraddu in ka yar 27 Armenia waxay jabisay 2 xabad joojin ah oo bini'aadanimo oo ay gaadheen Armenia iyo Azerbaijan dhaga kale madaxweyne ku xigeenka Turkiga Fuad Aktoy ayaa sheegay in Ankara aysan ka labalabayn doonin in ciidamo u darto isla markaana taageero militari siiso Azerbaijan haddii codsi noocan oo kale ah ay samayso Baku wuxuu intaa ku daray in aysan jirin codsi noocaas ah ilaa iyo xilligani marsi horeysay ra'iisul wasaaraha Armenia wuxuu sheegay inuusan arkin wax macquul ah oo xal diblomaasiyadeed waqti xaadirkan oo ay galaan Armenia iyo Azerbaijan Ankara ayaa wacad ku martay in ay garab istaagi doonto Baku waxayna eedeysay Yerevan inay haysato dhulka Azerbaijan waraysi uu siiyay telefishinka CNN-ta Arbacadii Agtoy wuxuu sidoo kale dhaleeceeyay kooxaha wadahadallada ee Ruushka Mareykanka iyo Faransiiska iyagoo isugu dayaya in arinta aysan xalin lana taageero Armenia siyaasad ahaan iyo militari ahaanba Azerbaijan waxay xoreysay 22 tuulo oo Armenia ay gacanta ku haysay ciidamada Azerbaijan ayaa xoreeyay 22 tuulo oo kale oo ka tirsan gobolada Fasuli, Chabarjel iyo Sanjalan oo ay ka xoreeyeen Armenia sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Azerbaijan qoraal kale oo soo dhigay barta Twitter-ka Aliyev waxa ku sheegay in ciidamada sidoo kale xoreeyeen magaalada Minchivan iyo sidoo kale toddoba kale oo tuulo inta lagu guda jiray isku horumadyada socda ciidanka Azerbaijan ayaa ilaa hadda xoreeyay 130 magaalo iyo tuulooyin oo Armenia gacanta ku haysay sida sheegatay Azerbaijan Sanjalan waxaa qabsaday ciidamada Armenia bishii Oktoobar 1993 Azerbaijan iyo Armenia ayaa dagaaladoodu sii xoogeysteen kaaliyaha madaxweynaha Azerbaijan Arbacadii wuxuu ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Armenia inuusan xushmaynayn beesha caalamka baaqa ugu dambeeyay ee ahaa inay aqbalaan dhinacyadu xabad joojin bini'aadanimo hadalka kaaliyaha madaxweynaha Azerbaijan wuxuu ku jawaabayay hadallada ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan oo ahaa in khilaafka ka jira gobolka Nagorno-Karabakh iyo hareerihiisa aan xal diblomaasiyadeed lagu xallin karin xilligan isagoo ku doodaya in hadallada mar kale ay muujinayaan in Armenia aysan dan ka lahayn xal nabadeed khilaafka wuxuu yiri Yerevan wuxuu damacsan yahay inuu sii wado qabsashada dhulka Azerbaijan Azerbaijanna waxay qaadi doontaa talaabada ku haboon wuxuu hoosta ka xariiqay in Pashinyan si taxadar laana uu wado himilooyinkiisa siyaasadeed oo uu ku dhiirigeliyay dhammaan hay'adaha madaniga ah iyo dadka rayidka ah inay hub ka qaataan Hajiyev wuxuu sheegay in mowqifka rasmiga ah uu caddeynayo sida xabad joojinta bini'aadanimo ay u jabisay dalka Armenia tan iyo markii iska hormaadka cusub ka qarxay September 27 Azerbaijan iyo Armenia waxay isii waday weerarada ay ku hayso dadka rayidka ah iyo ciidamada Azerbaijan xitaa waxay jabisay heshiisyada xabad joojinta bini'aadanimo ayay sheegtay Azerbaijan. Laba weerar oo gantaala ah ayaa lagu garaacay Ganja oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Azerbaijan jiidaha hore waxaana ku dhintay ilaa 20 rayd ah oo ay ku jiraan caruur iyo tiro kale oo rayd ah. Khamiistii Armenia waxay bartilmaameedsatay dadka rayidka ee ku sugnaa galbeedka magaalada Tartar halkaas oo ay ku dhinteen 4 sidoo kalena 5 kale ku dhaawacmeen. Laga soo bilaabo Oktoobar 10 Armenia waxay ku xadgudubtay xabad joojinta bini'aadanimo ee Karbakh siday ku eedeysay Azerbaijan iyadoo sidoo kale war ay ka soo saareen NATO ay si weyn uga hadleen dagaalada inaysan ka qayb gali doonin xubnaha NATO dagaalada ka socda halkaas. NATO qayb kama ahan dagaalada Nagorno-Karabakh ayuu sheegay xogayaha guud ee ururka NATO Arbacadii. Waxaan xasuusinaynaa madaxweynaha Armenia in NATO aysan qayb ka ahayn khilaafkan labada wadan ee Armenia iyo Azerbaijan, wuxuuna sheegay in 25 sano ee la soo dhaafay aysan NATO qayb ku lahayn shir jaraa'id oo qabtay Jens Stoltenberg xogayaha guud ee ururka NATO isagoo ka jawaabay eedayn ka timi Armenia oo ahayd in qaar ka tirsan ururka NATO oo ku jira dalka Turkiga dagaalka ay ka qayb galeen walow ay ku jiraan Faransiiska oo kaalin ku leh taageerada Armenia. Xogayaha guud ee NATO Stoltenberg ayaa sheegay in xubnaha NATO looga baahan yahay inay ixtiraamaan gaashaanbuurta NATO. maalinta Khamiistii dagaal qaraad ayaa ka soo cusboonaaday gobolada lagu muransan yahay Nagorno-Karabakh oo u dhaxeeya Azerbaijan iyo Armenia taas oo xaqiijinaysa burburka heshiiskii ay dhinacyadu horay ugu seexdeen Moscow halka Armenia ay ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay xabad joojin. Madaxweynaha dalka Azerbaijan waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatada ka aloosan dalkiisa iyo Armenia aan lagu xallin karin haddii uusan Turkigu ka qayb gelin. Wuxuu sheegay in hadalka ah in ciidamo nabad ilaalin ah la geeyo gobolka ay tahay inay ku timaado marka Azerbaijan ay xoreyso dhammaan deegaanada ay ka haysato Armenia. Turkiga ayaa si cad u garab istaagay Azerbaijan taas oo dhalisay ambaarayn Mareykanka iyo reer galbeedka. Afayaan u hadlay dowladda Turkiga ayaa sheegay in xasuuqa ay wadaan Armenia iyo weerarada ka dhanka Azerbaijan uusan ciqaab la'aan mari doonin. Armenia waxaa lagu eedeynayaa in ay geysatay dambiyo ka dhana aadanaha waana in lagu maxkamadeeyo sharciga bini'aadanimada ayuu raaciyay, balse Armenia ayaa muuqata inay hadda isbedeshay kadib dagaalada xoogga leh ee ay ku sii dhacayaan gobolada inta badan ay ka haysadeen Azerbaijan gacantooda. waxaana isla maanta uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Armenia in uu diyaar u yahay xabad joojin iyadoo lagu salaynayo isfaham ay gaaraan labada dhinac isla markaana dib loo soo celiyo heshiiskii Moscow. Iran ayaa digniin cusub ka dartay dalalka dariska ee Armenia iyo Azerbaijan dagaaladooda kadib markii ay madaafiic ku soo dhacday xadka ay la wadaagto labada dal. Iran ayaa markii horeysay uga digtay Armenia iyo Azerbaijan inaysan dhulkooda ku soo dhawaan xabadoodu waxayna taangiyo geysay xuduudda ay la wadaagto labada dal. jimcihii wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan wuxuu shaaciyay in madaafiic ay ku dhaceen dhulka Iran oo ay soo rideen ciidanka Armenia. waxay intaa ku dareen inay u mahadcelinayaan howlgalka ciidanka Azerbaijan ee ciidamada Armenia dib uga qabsaday goobaha ay haysteen 30 sano ka badan. toddobaadkan ayaa waxaa xoogaystay guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, mid kasta inuu soo riday diyaarad dagaal oo dhinaca kale leeyahay.